waxaa habeenimadii xalay magaalada boorama laga daafuray barnaamijka toddobaadka dhaqanka, kaasi oo lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed, heeso iyo gabayo la xidhiidha dhaqankii hore ee Soomaalida, iyo sidoo kale agabyadii dhaqankii Soomaalidu waayihii hore isticmaali jireen iyo farshaxano la xidhiidha dhaqanka. Barnaamijkani oo ay soo qabanqaabisay xarunta halabuurka ee magaalada Boorama ayaa ka qabsoomay hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Boorama, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, dhaqanyaqaano, abwaano, siyaasiyiin, fanaaniin iyo sidoo kale qoraayaasha kala duwan ee magaalada Boorama ku nool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama, kuwaasoo dhammaantood soo dhaweeyay furitaanka barnaamijkani. Ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta halabuurka magaalada Boorama, waxayna sheegeen ujeeddada barnaamijka laga leeyahay waxay tahay in la helo dhalinyaro badan oo farshaxan ah oo artist ah, in lagu soo saaro, la isxasuusiyo dhaqankeenii. Barnaamijku saasuu inoogu furmayaa maanta waa maalintii dhalinyarta, waa maalintii hal-abuurada. Hadalka ma badinayno, waqtigu is-ereeya. Barnaamijka waynu bogaadinaynaa mar walba, dhalinyarta waynu garab taagannahay mar walba inay heer gaadhaan. Way u joogtaa xaruntu. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka iyo hal-abuurka ee soo abaabushay kulankan aynu caawa iskugu nimidnay oo ah toddobaadkii dhaqanka. Aniga oo ka hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan leeyahay waxaan garab taagannahay in dib loo soo nooleeyo dhaqankii Soomaaliga ee wanaagsanaa. Dadkeennii hore halabuur bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, dhaqankaasina wuxuu lahaa qaybo badan oo wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay dhaqanka qaybtiisa wanaagsan in la sii joogteeyo. Waxa kale oon taageersannahay, oon garab istaagaynaa in dhallinyarada halabuurka leh ay soo bandhigaan halabuurkooga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan oo loo bixiyey toddobaadka dhaqanka oo ay soo diyaariyeen xarunta halabuurka ee Boorama. Mas-uuliyiinteeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley, marka dhaqan la yidhaahdo, ka hadalkeeda waa lagu kala fiican yahay. Dad baa dhaqanka aada u diraaseeya oo aada u yaqaana. Dadkaasay ku fiican tahay inay ka warramaan. Laakiin kolka dhaqanka la yidhaahdo maaha dhaqan keliya dhaqanka Soomaaliga unba loo jeedaa. Marka dhaqankeenna Soomaaligu inta akhriday iyo inta looga sheekeeyeyba dhaqan aad iyo aad u fiican buu ahaa. Dhaqanka iyo afku way isku xidhan yihiin oo ma kala maarmaan. Marka caawa xaggan waxa iga muuqda labadii uu dhaqanku isugu jiray oo ahaa kii la taaban karayay, la arkayay, ee la isticmaalayay, iyo kii aan la taabanayn laakiinse la isugu gudbinayay odhaahda. Dadkii Soomaalida markay diinta Islaamka qaateen, dee diinta Islaamkii ayaa hogaaminaysa dhaqankii ma garanaysay dadka Soomaalidu lahaayeen. Dadka Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin iyo cilmi. Cilmiga ay dadka Soomaalidu lahaayeen waxaa la yidhaahdaa ay wax ku beeran jireen, ay isku daweyn jireen, ay khilaafaadkooda ku xalin jireen. Waxa weeyaan waa aqoonta aboogaaga la yidhaahdaa, aboogaa. Waxaa la yidhaahdaa dee afka Ingiriisigaad ku fahmaysaan baa laga yaabaaya indigenous knowledge baa la yidhaahdaa. Marka ummaddu marka loo baahan yahay inay noqoto uma jirta oo in badan noolaata, waxaa muhiima inay dhaqankooda ku faraadeygaan. Dhaqankana de waa la horumariyaa. Imiga waxay noo muuqataa dee maadaama ayna dowlad xoog badan ula jirin oo afkii ka shaqaysa, dhaqankii Soomaalidu uu sii yaraanaya. Madashan oo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo nagu hambalyeynayaa inay qayb ka yihiin soo noolaynta iyo dib u soo kobcinta dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliga. Waxaynu doonaynaa markaasi toddobaadka dhaqanka inaynu isku baraarujino awoodaha shaqsiga ah iyo hibooyinka, oo aynu ku muujinayno macnaha iyo milgaha uu dhaqanka Soomaaligu leeyahay iyo keenuba. Marka waxaan doonayaa anigu inaan hal qodob taabto. Halkaa qodobi waxa weeyaan dhaqan waxa la yidhaahdaa maaha dharka lagu labisto oo keliya. Habfikirka, caadooyinka, afkaarta waxay ka mid yihiin dhaqamada ummadaha. Ummaduhuna waxay isku dhaafaan dhaqamada ku salaysan xagga fikirka, kaasoo dhabada waxa haraya in ummaduhu guulaystaan, qaarna guuldaraystaan. Waxa aynu dhiirigelinaynaa oo aan boorka ka jafaynaa dhaqankii wanaagsanaa ee ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Runtii
dadkii go horeeyay oo dhanba aad uga hadlay halkaa inaan ku raagmo doonayo dhaqankaasi waa dhaqanka suuban wey dhaqanka wanaagsan in la horumariyo ayaynu doonaynaa marka caawo kale waxaan aad ugu farxilaa waa barbilo way noo tahay halka alaabta taalo kale in loo barartabo tusaale ahaan halka waxaan nooga muuqda alaabtii dhaqanka alaabta in $1,000 $2,000 $3,000 $4,000 $5,000 in lagu kala gato weeyaan buug la soo qoro dhaqanka ka sheekeynaysa aynu ugu kala baratabaynayno dadkana ku dhiirigelinayno oo lanaa hebel dhaqankii uu la yimiday buugaas soo qoray buraaburkaas soo qoray suugaantaas soo qoray waxaas uu la yimiday taasaan u taagnaanayna waxaan jecelahay inaan idinkala shaqeeyo caawa halkan waxa lagu hayaa waa waxbarasho marka waxbarashadana waxa ugu fiican qofku inuu barto nolosha iyo deegaanka marka noloshii waxay u baahan tahay communication ama moogti xidhiidh xidhiidhka aadamuhu waa afka luqaddu waa muhiim in moogti la horumariya si aanay u lumin dadka jiilba jiilka ka dambeeya waxa uu gudbinayaa ama uu reebayaa dhaxal waa afka sidoo kalena intii munaasibaddu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso gabayo iyo ciyaaro dhaqameed cunto dhaqameed iyo agabyadii kala duwanaa ee soomaalidu waayihii hore isticmaali jireen adduunyada macaanka iyo ka luma midhihii saaraaye marar bay ahayd goob nimcada marabku saaraaye masiibaa ku soo duushay iyo qoolna moog yahay alfa mi'a milyuun baa ku dhiman maalin iyo leyla malka dhiig ka buuxo ayaa ka milan meel kastood mariyay madaaficda guuxda iyo sunbaa marisay unkii